kulad wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida waan ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta kuwani waa qaar ka mid ah xogaa dunida iyo diblomaasiyadda waan idiin soo gudbin doonaa diyaaradda daroonka ee ugu awoodda badan diyaaradda daroonka ee Turkiga oo jabisay rikoor hore isna u jabin diyaarad kale oo daroona xog iyo dhageysi doontaan Turkiga iyo Israa'il oo gaaray heshiis diblomaasiyadeed oo walaac ku abuuray Iran iyo Ruushka iyo Iran oo dhankooda gaaray iskaashi military oo walaac ku abuuraya wadamada reer galbeedka iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran Xuseen Amir Cabdullaahi ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran ay dhab ka tahay heshiis waara oo laga gaadho wadahadallada Vienna ee ku saabsan cunaqabateynta in laga qaado Iran isagoo intaa ku daray in heshiis la gaadhi karo haddii Mareykanka ay dhab ka tahay wasiirka arrimaha dibadda Iran ayaa hadalkani ka sheegay shir jaraa'id oo Isniintii uu la yeeshay dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov boqosho uu ku tagay Tehran waxaana sidoo kale wadahadalladani ee wasiirada arrimaha dibadda Ruushka iyo Iran ay ku soo beegmayaan iyadoo ay kacsan tahay xiisadda u dhaxaysa Iran iyo Israa'il Ruushka ayaa walaac ka muujisay duqeymaha ee Israa'il ay ka geysanayso dalka Suuriya iyadoo horey ugu yeedhay safiirka ee Israa'il si ay wax uga weydiiso ayna u diido tallaabooyinka ay qaadayso Israa'il ay ku tilmaantay in caqabad ay ku noqon doonaan horumarka bini'aadanimada ee ka socda dalka Suuriya diblomaasiga ugu sareeya Iran oo ka hadlayay wadahadallada Vienna ayaa sheegay in arrintani uu kala hadlay dhigiisa arrimaha dibadda ee Ruushka isagoo intaa ku daray in haddii Mareykanka uu dhaqmo si dhaba uu rajo weyn ka qabo in la gaadho heshiiska mandambays ah mustaqbalka dhow wasiirka arrimaha dibadda Iran Amir Cabdullaahi ayaa sheegay in diblomaasiyiinta Ruushka ay ku celiyeen in Moscow ay taageerayso mowqifka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee wadahadallada sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Iran ayaa sheegay in Mareykanka iyo madaxda Yurub ay sheegeen inay sii wadayaan wadahadalladani ee lagu doonayo in xal looga gaadho wadahadallada Vienna wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iran waxaan jeclaan lahaa inaan ku nuuxnuuxsado mar walba Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran inay dhab ka tahay in la gaadho heshiis wanaagsan oo xoogan oo waara waxaan sii wadi doonaa dariiqa diblomaasiyadeed oo ah tobta saxda ah waxaana mar kale ugu baaqaynaa Mareykanka inuu xaqiiqsado xaqiiqada saxda ah ee ka jira wadahadalladani ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iran wasiirka arrimaha dibadda Iran oo ka hadlay qorshaha Iran iyo Ruushka ay ku kordhinayaan iskaashiga dhaqaalaha ganacsiga iyo dhinaca difaaca isagoo qiray in Ruushka iyo Iran ay iska kaashanayaan dhacyo badani oo looga hortagayo inay suurto gasho cunaqabateynada aan loo meeldayin ee Mareykanku ugu soo rogay labada dal wasiirka arrimaha dibadda ee Iran ayaa farta ku fiiqay siyaabaha uu la macaamilayo cunaqabateynta Mareykanku ugu soo rogay dalal ay ka mid tahay Iran iyo Ruushka isagoo yidhi waxaan bilay ugu dambeeyay aan la galnay heshiisyo muhiim ah oo ku saabsan in aan cunaqabateyntani aysan noqon mid wax ku ool ah wadaxaajoodyada ku saabsan heshiiska nukliyeerka Iran ayaa ka socday caasimadda Austria ee Vienna tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore si loo soo celiyo heshiiska Iran ee 2015-kii kaas oo ka baxay maamulkii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump bishii May 2018-kii wasiirka arrimaha dibadda Iran waxa kale uu sheegay in Iran iyo Ruushku ay ka wada hadleen qalqalka siyaasadeed ee maamulka Israa'il isagoo carabku ku adkay in gobolku uusan ogolaan doonin in Tel Aviv uu khatar geliyo ammaanka xasiloonida iyo horumarka gobolka dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Lavrov ee saxaafadda u sheegay in Iran iyo Ruushku ay go'aansadeen inay ballaariyaan xiriirkooda isagoo yidhi waxaan ku heshiinay in xiriirka labada dal uu gaadho heer sare si taasi loo gaadho waxaan ka shaqeynaynaa heshiisyo kale oo waaweyn oo ay bilaabeen madaxweynaha Iran Ibrahim Raisi iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin madaxweynaha Iran Ibrahim Raisi ayaa booqday Moscow bishii January ee sanadkani wuxuuna sheegay in uu u gudbiyay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin dokumentiyo qabya oo ku saabsan iskaashiga istaraatiijiyadeed labada dal 20-ka sano ee soo socda isagoo ka hadlayay heshiiskii Iran ee 2015-kii
wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa yiri marka laga hadlayo heshiiskani hadafkeenu weynaan saxno wixii Mareykanka uu khalday markii Mareykanku uu ka baxay heshiiska oo ka laabtay taageerada golaha amniga qaramada midoobe wuxuu markii la jabiyay Mareykanku sharciga caalamiga ah weynaan ka wada shaqeynaa soo noolaynta heshiiska iyadoo loo marayo qaab dhismeedka wada jirka ah dhammaan cunaqabateynada sharci darrada ee lagu soo rogay Iiraan ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Ruushka weyn meesha laga saaraa waxaan rajaynaynaa in Mareykanka uu qaato go'aan macquul ah inkastoo aanan kalsooni badan ku qabin arrintaasi mar wax laga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda Ruushka iskaashiga Iiraan iyo Ruushka si loo gaadho heshiis wanaagsan oo waara iyo sida ay uga badbaadi karaan Ruushka iyo Iiraan cunaqabateynta uu ku soo rogay Mareykanka Lavrov ayaa yidhi Mareykanku ma tixgeliyo heshiisyada muhiimka ee dunida sidoo kale Mareykanku wuxuu dhaqmaa heshiis kasta isagoo ku salaynaya dhibaatooyinkiisa oo keliya diblomaasiga ugu sareeya Ruushka ayaa intaa ku daray sanad ka hor Mareykanku wuxuu isku dayay in uu nagu eedeeyo inaan joojinay wadahadallada Vienna laakiin qof kasta wuxuu qirayaa in Mareykanku keliya uu ka gaabinayo geeddi-socodka in heshiis la gaadho socdaalkani wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa ku soo beegmay iyadoo xaaladda Suuriya ay kacsan tahay xilli ay sii xoogaysanayaan duqeymaha Israa'iil ee ku hayso fadhiisimaha ee Iiraan ay ku leedahay garoonka diyaaradaha ee Dimashq iyo xarumaha ay uga sugan tahay dalka Suuriya xilli sidoo kale Ruushku uu ku mashquulsan yahay dagaalka Ukraine. Dhinaca kale waaxda difaaca ee Turkiga ayaa ku dhawaaqday guush ugu horeysay oo ay gaadheen diyaaradaha awoodda badan ee droneska ah diyaaradaha baarakhtar Akinci B oo ah diyaarad dagaal ee ugu awoodda badan dalka Turkiga ayaa dhigtay rikoor duulimaad oo hawada ah kadib markii ay sare u kacday duulimaadkii ugu badnaa. Diyaarada aan duuliyaha lahayn oo ay soo saartay shirkadda Baykar ayaa ku duulay joog dhan 13,716 mitir oo fuud intii lagu guda jiray duulimaadkii Jaba ah oo ah kii saddexaad. Baarakhtar Akinci ayaa jabisay rikoor sare oo heer qaran ah. Shirkadda Baykar ayaa soo dhigtay barta Twitterka Arbacadii diyaaradani daroonka ee Turkiga ee baarakhtar Akinci P ayaa ku qalabaysan 2 matoor oo gacan ka geysta awood ee diyaaradaha daroonka ah. Diyaaradaha daroonka ee Turkiga ee baarakhtar Akinci P ayaa ka duushay 12-kii Juun si ay u sameyso duulimaadka ugu sareeyay joog sare iyo tijaabooyinka xawaaraha sare sida ay shaacisay qaybta warshadaha difaaca ee Turkiga. Imtixaanka diyaaradaha daroonka ee Turkiga ee baarakhtar Akinci P waxaa qayb ka ahaa duulimaadkeeda oo ay ku qaadatay 20 saacadood iyo 23 daqiiqo waxayna kadib dib ugu soo laabatay xarunta tababarka duulimaadyada ee waqooyi galbeed ee Turkiga. Diyaaradaha daroonka ee Turkiga ee Akinci P ayaa si guul leh u dhamaystay hawsha tijaabadooda kadib markii ay ku safreen wadar dhan 6,406 kiilomitir taas oo u dhigan 8,980 mayl intii lagu guda jiray duulimaadyada. Waa tijaabadii ugu dambeysay oo diyaaradahani ay sameeyeen iyagoo u diyaarsan in hadda si wax gool ah ciidamada ay ugu adeegaan. Moodalka ka horeeyay ee diyaaradaha baarakhtar Akinci A oo sidoo kale ku shaqeeya 2 matoor ayaa hore u jabiyay rikoorka ah 39 fuud bishii Julaay 8,2022. guud ahaan diyaaradahani baarakhtar Akinci oo u kala qaybsama baarakhtar Akinci P, baarakhtar Akinci A iyo baarakhtar Akinci C ayaa ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ugu casrisan ee Turkiga uu soo saaro. Turkiga ayaa hore ugu caan baxay diyaarada baarakhtar oo si weyn ugu soo caan baxay dagaalada ka dhacay gobolka. Shirkadda Baykar oo soo saarta diyaaradahani ayaa hore u sheegtay 15-kii bishii Juun ee toddobaadkii hore in diyaaradahani ay soo gabagabeeyeen tijaabadooda rasaasta iyagoo adeegsanaya gantaalada KGK-82 oo ah gantaalada la hago, balse diyaaradaha baarakhtar Akinci P ayaa moodalkii ugu dambeeyey oo jabiya duulimaadka rikoorka ugu sareeyay iyo xawaare ugu sareeyay ee diyaaradaha daroonka ah ee Turkiga. Dheegle warbixinada kale ee xogaha dunida, Turkiga iyo Israa'iil ayaa bilaabay hannaanka kor loogu qaadayo xiriirkooda diblomaasiyadeed ee labada dal ilaa heer safiiro.
wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Mawlud Chawush Oglo ayaa sheegay Khamiistii halka wasiirka arrimaha dibadda Israa'il Yair Lapid uu booqasho ku tagay caasimadda Ankara iyadoo labada dhinac ay sheegeen in wajhi cusub ay u furi doonaan xiriirkooda laba geesoodka kadib 10 sano oo xumaa. Israa'il iyo Turkiga waxay sii wadi doonaan booqashooyinkooda labada dhinac iyo wada xaajoodyada siyaasadeed heerarka kala duwan, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mawlud Chawush Oglo shir jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen dhigaysa Israa'il, Turkiga iyo xidhiidh dhow la leh Israa'il. Hanjabaadaha ka dhanka muwaadiniinta Israa'il ee ku sugan dalkaasi mana ogolaan doono in weeraro argagixiso lagu qaado gudaha dalka Turkiga, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Sirdoonka Turkiga ayaa dhawaan fashiliyay qorshe Iiraan ay ku damacsanayd in Istanbul ay ku bartilmaameedsato muwaadiniinta u dhashay Israa'il. Booqashadan waxaa ka horreysay booqasho wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu ku tagay Israa'il iyo sidoo kale dhulka Falastiiniinta. Magacaabista labada safiir iyo iskaashiga tamarta ayaa sidoo kale la filayaa, siday sheegeen wasiirada arrimaha dibadda Turkiga iyo Israa'il, inay qayb ka noqoto wadahadalladani inta lagu guda jiro. Turkiga ayaa ah goob si weyn ay ugu dalxiis tagaan Israa'iiliinta. Xoghana wanaagta inta xogaa kale idiin soo gudbin doono nabadgelyo. Saad u hesho xogaan iyo xoga dheeri ah. Daawada ha ilaawin xogta Shiine.